masayrku waa mid ka mid ah sababaha keena khilaafka degdega ah ee soo kala dhex gala lamaanayaasha, kaasi oo burburiyay qoysas badan oo Soomaaliyeed. Waana mid ka 90% loo sababeeyo burburka ku yimid qoysas badan oo dhisnaa. Kala shakiga xad-dhaafka ee uu leeyahay hinaasaha ama masayrka uu sababa ayaa lamaanayaal badan ku qasbay inay door bidaan burburinta noloshii xiisaha iyo farxadda ay ku bilaabeen ee dhismaha reerkooda, iyagoo marka ay haasaabayaan midba midka kale ballanqaadyo uu u sameeya ay ka mid yihiin in nolosha ay isla dhammaysan doonaan, inkastoo ay jiraan sababo badan oo burburka qoyska ku yimaada sida isfahamdarro ku timaada maaraynta qoyska ee dhinaca dhaqaalaha iyo caqabadaha lagala kulma labada waalid, balse sida ay noo sheegeen dhallinyaradan aan ku wareysanay warbixinta burburka qoyska, waxaa kaalin weyn ka qaata masayrka. Ugu horreyn, Farxiye lama filaan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ka qora arrimaha qoyska iyo jacaylada ayaa mar ay wareysi siinaysay CBA TV waxa ay sheegtay in ay jiraan qodobo uu ugu weyn yahay hinaasaha ee keena burburka qoyska. Banaanka inta la joogo runta laysuma sheegayo, ama qof walba dabeecadiisuma sheegayo. Qofka marka soo isku qarinayo, markaan qofkaan nolol wadaagtaan ay guri isugu tagtaan, waxaa soo baxaysa dabeecadaada rasmiga ahayd, waxaa la soo baxaysaa dhaqamaadkaagii, waxaa arkaysaa wejiyadii. Waa laysku naxayaa marka, waa laysku baraarugaa, war qofkaan saan uma malaynin, shalo waxaan kuma arki jirin. Wuu isbedelay, weji cusub isma bedelin, qofka weji cusubna lama imaanayo. Wixii laysu qarqarinayay ayaa banaanka imaaday. Midda saddexaad ee meesha taal waxa waaye waxba lama xeeriyo. Gabarkaas waxay aaminsan tahay 20 jir aa tahay nima weynaysaa. Wiil kasta saasoo kale wuxuu aaminsan yahay maxaad imaa naag waxna ku gumaysanaysa, macnaha tu kaloo diyaar aa helaysa. Xeerin la-aantaas marka waxay keentay in wax kasta layska fududaysto oo maaragtay dee maxaa la yidhaahdaay aan dhib badan nolosha laga marin. Cilada afaraad ee jirta waxa waaye mas-uuliyaadka lama garanayo. Wiilka waxaa jirta mas-uuliyaad, yacnii guurka banaanka markii la joogo waa sunno, laakiin gudaha markii lasoo galo waajibaad aa imaanaya. Waajibaadka haddaysan gabadhuna garanayn mas-uuliyadda saaran ee nolosha qoysnimo looga baahan yahay, wiilkana uusan garanaynin mas-uuliyadda saaran ee nolosha qoysnimo looga baahan yahay, iyo waxa ka wada dhexeeyo ee ixsaanka ah, waa lumayaa gurigaas, wuuna burburayaa sida dhaftaa. Sababtoo maalin kasta waxaa laga yaabaa waxay xaq u leedahay inay u dagaalamayso, isagana uu arko kibir iyo maaragtay inay ka tahay maxaa la yidhahdaa islaweyni wax lamid ah, ayadana sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay inuu ku haysaa laga yaabaa iska dhagatirayso. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gudaha dalka Soomaaliya ku soo badanayay burburka ku yimaada qoysaska Soomaaliyeed. Haddaba maxaa sababay burburka ku yimaada qoysaska Soomaaliyeed? Qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan makarofan kala dhex qaadna ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Wallaahi horta haddii la dhaho yaa sababa rag iyo dumarka sababta ku imaataa, oo mar weliba ragga keligii sabab lama saari karo. Hooyada iyada laftirkeeda, ilmaheeda iyo reerkeeda inay mar weli u dadaasho, ay u dulqaadato, u samirta xitaa waa loo baahan yahay. Labada waa ka imaataa. Wax banaynaya ma jirto, micnaha in yaraan iyo maalmo yar iyo meelo weyn laysu guursado, wax banaynaya ma jirto. Qofka bini aadanka caawa haddaa isbartaan oo bil istaqaan ama loo bil istaqaanin waa isguursan kartiin, hadaa iska heshiin. Laakiin waxa sabab ah wax la-aantaas ama qofkaas wax la-aan hayso ama micnaha beenta marka hore been laysku shukaansanaabo, qofku inuu wax daberi karo, inuu nolosha dhan kaafi karo, inuu reerka dhan kala wadi karo. Hadhow beri markii guurkii imaado hore ilmo meesha imaadaan buuqa imaanaya, waxbaa imaanaya, wax la-aan baa imaanayso. Familka inuu burburo labada dhanba way leedahay, laakiin furriinka markaas dhacayo oo familkaas xiriirkooda jaraayo xagga ninka waay. Marka ani waxaan eedda saari karaa ragga dhanka, oo qoftan haddii xoogoo ay time siiyaan, ay xoogoo dhiirigeliyaan, ama ay xataa ka fogaadaan, ama ay xoogoo ku yara dhibaan, ay wax u sheegsheegaan, dabcan qofka dumarka inuu naxariis badan yahay aaminsanahay, ayna ma aragtay furriinkaas uu baaqanayo. Laakiin aniga waxaan eedeyn lahaa ragga oo maaragtay inay qofka dumarka xaaladaha jirta ee marto, xaaladahaas ayagoo fiirinaya inay ku jirto, inay ka dheeraadaan xilliyada xaaladahaas ka jirto, hataa wax walba ay soo sheegato ay ka fogaato, micnihii uu ka fogaado qofka ninka si time u sii oo intaasay soo noqotaa, laakiin uusan ku degdegin go'aanka furriinka ah. Intii aan ku guda jirnay xog ururinta warbixintani, waxaan xog wareysanay qaar ka mid ah dhallinyarada la kulmay dhibaatada uu leeyahay qoys burburka, iyagoona noo sheegay in qoys burburka uu yahay wax aan wanaagsanayn. Waxayna talo siiyeen dhallinyarada ku haminaya in ay guri dhistaan, iyagoona u soo jeediyay in laga foojignaado sababaha keeni kara qoys burburka uuna hoggaan u yahay masayrka. Lamaane walbana kula taliyay in ay abuuraan kalsooni sal adag leh oo dhexdooda ah. Wiilasha waxaan ugu baaqaya gabdhaha waa walaalahood,
maadaama mustaqbal marka hore oo mustaqbalka la sameysanayo waa la macaan yahay, hadalku waa macaan yahay, noloshu waa macaan tahay. Laakiin gadaal markii reerkii uu dhismo mar waliba reerku waa dumaa, ayagana in reerahooda adkaystaan, gabdhuhuna masayrka badan iyo buuqa badan inay iska daayaan. Anigaba hadda waxaan ahaa hooyo caruur haysato oo nin ay kala tageen, ma fahantii? Aqliga hadda igu jira, hadduu igu jiri lahaa anba reerkayga ma dumiyeen. Marka insha allah inay isku baraaraan oo is aaminaan oo reerkan uu dhaqmo, masayrka faraha badanna waana loo baahayaa masayrka, laakiin masayrka faraha badanna ay iska yareeyaan. Ragguna ay beenta iska daayaan, dumarkuna qaylada iyo buuqa ay joojiyaan oo reerahooda ay dhaqdaan oo gurigooda ay wada dhaqdaan. Aan anigu kaleeto xag ahaanteeda ugu hadlaa. Waxyaalaha maarata aan kula talinaa waxaa waaye, hadday isku dhacaan dadka yeesa la kala aamuso, ha la isku imaado, problemka laga hadlo, xaaladda jirto maxaa la isku haystaa, ha la isla xaliyo. Midda kale waxaa waaye tanaasul la-aanta, inay dadku isku tanaasulaan aa fiican oo maaragta labada dhanba isku tanaasulaan. Gabadha hadday madax adagta, ninkana madax adkaado, reerkaas ma dhismaayo. Waxaan kula talinaa marka inay tanaasul sameeyaan, inay sidoo kaleeta maaragtay ujeedka ay shalay isku soo guursadeen inay fiiriyaan, aysa fiirinin waxyaalaha dhow dhow. Maseerka ama hinaasa waxa uu yimaadaa marka laba qof oo lamaano ah ama haasaab wadaag ah uu midba midka kale uga shakiyo inuusan daacad u ahayn, isla markaana uu xiriir la leeyahay ruux kale, taasi oo keenta burbur ku yimaada kala tagooda ama hadafka ay ka lahaayeen noloshooda, kaasi oo ahaa in ay wada jiraan abid. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afar gees ama xidig 2.2 afar gees. Tayo waa Telesom.